kulan foolka fool ah ayaa saaki la filayaa in ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Kulankan ayaa looga hadli doonaa sidii xal looga gaari lahaa khilaafka daba dheeraaday ee salka ku haya doorashada madaxweynaha ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Labada dhinac ayaa kulankoodii waxaa dhexdhexaadinaya odayaasha dhaqanka ee Somaliland kuwaasi oo isku howlay in mar kale qalalaase uusan ka dhicin magaalada Hargeysa ee maamulkaasi. Waa markii ugu horeysay oo kulan foolka fool ah ay yeeshaan mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka tan iyo markii Hargeysa ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado watay 9kii bishii hore ee Juun. u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.